aad ogeedeen shalay deegaanka la foolay ee duuladka magaalada Muqdisho qaraxay sumiidaamin oo ka dhacay ugu yaraan 3 qof ayaa ku dhintay tiro kalena dhaawacyo ka soo gaaray dadka dhintay waxay ahaayeen 2 qof oo ka mid ah ciidamada haram cad ee booliska gaarka ah ee Soomaaliya iyo qof ka mid ah injineer Turki ah oo dhisma ka waday wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye deegaanka ceelasha biyaha ee duuladka magaalada Muqdisho qarax kale oo miino oo dhulka la geliyay ayaa haleelay gaari ay saarnaayeen ciidamada ka tirsan booliska haram cad ee wadadaas ilaalada ka haya waxa la sheegayaa in qaar ka mid ah ciidankaasi dhaawacyo soo gaareen dhinaca kale Balcad oo gobolka Shabeelada dhexe ka tirsan qaraxyo la geliyay kontrol ciidan ayaa waxa lagu soo waramaya in ugu yaraan 3 qof ay ku dhinteen tiro ka badan 10 kan dhaawacyo ay soo gaareen qarax ayaa markii hore dhacay oo kontrol ciidan kadibna waxa la sheegay in gurmad u tageen dad shacab ah iyo sidoo kale ciidan dawladeed wax yar kadibna waxa lagu qarxiyay qarax kale oo goobta ku qarsana hadaba waxa moodaa qaraxyada ka dhacaya deegaanada ku teesan gobolka Banaadir ama wadooyinka gobolada Shabeelada dhexe iyo Shabeelada hoose aada in 40 saac gudahood ilaa 3 qarax oo dhacay ay ku dhinteen dad ku dhow 10 qof tiro kan la ay ku dhaawacmeen maxaa xal u ah seesa looga hortagi karaa qaraxyadan iyo qatarada ay wajahayaan ciidamada amniga iyo dadka shacabka ah iyo muwaadiniinta Turkiga ee dhismaha ka wada wadada xiriirsan Muqdisho iyo Afgooye Cabdisalaam Guuleed wuxuu aaminsan yahay in qaladaad weyn uu jiro dibna looga baahanyahay dawladdu inay soo laabato oo ay saxdo waxaa iga baxay inuu jiro dayac ballaaran oo iyo maareeyay diyaar garow la'aan iyo inaan waxba laga baran day wixii hore u soo dhici jiray ama dadku dadas ku dhici jiray ama dhismaha maareeyay nimanka wada ku dhacay inaan waxba laga baran iga muuqato waxa ka hor imuuqata dawladda Soomaaliya oo ah mid mas'uuliyad iska leh inaysan mas'uuliyaddii ka gaabisaysan ka soo bixin saraakiisha ama ciidamada waalidkeenaya dhismaha jidka iyo dadka maraya iyo nimanka jidka dhisayana inay naftooda dhowr jeer halis ku galeen sidii maaragtay ay hawshaas u dhameystiri lahaayeen marka waxay muuqataa dayac iyo habacsanaan oo ah midda guud ee waddanka ka jirta welibana waa meel yaroo aad u kooban waxaan qabaa marka wax laga qaban karo waxaan qabaa maanta qoloan idaacad u sheegay qorsha waxaa jira wax la yiraahdo security assessment iyo risk assessment qiimeyn in lagu sameeyo wadadan la dhisayo xirfadku ay horey gadaal u socdaan ee aan guul karin oo la xiri karin oo lagu qasban yahay in la dhiso lana arko inaysan amni ahayn oo de baawurka ku agmaraya aadan ogeyn inuu qarax siday inuu caadi wado qofka ku agmaraya aadan ogeyn inuu yahay dee qof qarax siday qof iska socda magaalooyin ay noqdaan xamar iyo afgooye ilaa ay tahay meel magaalo oo meel banaan ay sii jirin hadda magaalo magaalo ku xiran deemo arrintaas markii wuxuu baahnay dawladda Turkiga nafteeda oo qor oo dhismahan ay mas'uulka ay shirkadda Turkiga in ay isxil saaraan sidii loo heli lahay qiimeyn daba oo laga sameeyo wadada sidii ay dadku ku amaan geli lahaayeen hawshuna ku qabsoomi lahayd taasna waa midda meesha ka maqan mas'uuliyaddaas aan maqan waaye marka waxaa jiray in muddo 6 bil aan ka yareen hadda ka hor halka la geliyay muddada intaan la eegna dawladdu waxay ku sheegtay in laga baaraandagay sidii hawshan u socon lahayd amniga dadka hoosha wada ciidan iyo ajaanibta Turkiga isugu jiraba loo ilaalin laha marka ma oran karna cilmigii ama taatikadii dawladda inta ku eg mise waxa ku muuqanay wax dawladdu awoodi kartay oo ay fahmi kartay laakiin daruufo ay ka xayireen oo u suurta gelin waay dawladdu waxna awoodi weyso waxay san awoodin cid awoodi la kaashan karta waxay san aqoonne intaqaani la kaashan karta marka horta awoodda dawladeed ilaahay baa awoodda ugu sarreysa iskale laakiin dawladdu bacda ilaahay wixii ilaahay ka kambeeyay ka sokeeyay cidda ugu awoodda badan waa dawladda marka hadii dadaal jiro oo isku day jiro oo xagardhac jiro dawladdu way awood badan tahay Soomaalida kale lix bilood istaabil laga sameynayo qorshe laga sameynayo inaa waxba ka jirin waxaad ku fahmaysaa meesha hadda lagu weeraray sidoo beelaxda u ahayd Soomaalida kale marka waxa muuqato isku halayn sida guud ee amniga Soomaaliya maanta isku halayn uu ku maqan yahay dawladda Soomaaliya wax kasto bay ku tiraahday walaa qarad doona ama badde dambal laga lahayn aan muuqato marka aniga waxaan ka cabsanayaa in la waayo cid ku biirta Soomaaliya inay laba darib u karto Soomaaliya garan Soomaaliya waxay qabteen
waxaan isleeyahay jiilasha umada Soomaaliyeed way kam xariiri doonaa hadii noqoto caafimaadka oo fariisay hadii noqoto dadka Soomaalida deegaanka ay fiisay hadii noqoto waxbarashada hadba ciidanka iyo ciidamada Soomaaliyeed siinayso iyo hadii noqoto dadka dhalinyarada Soomaalida barashada ay siinayso ismooyinka ay magaalada wadankan magaalada Muqdisho ay isbitaal noqoto qalistay jiilka adarka hoos ka dhacay Turkii waxay Soomaali u qabatay waxaan ay u qabatay laakiin abaan ay leeyeen laakiin markasto si dagaalkii sare la soo dhaafay anigu waan joogay wadankan waana la shaqeynayaa dawladaha qaar kood way markasto waxa muuqday dawladda Soomaaliya dhinaceeda inaysan ka jirin wax qulmiga waxa Turkiga ay Soomaali u qabanayso oo Turkiga maanta lagala qayb gala hawshaas waa maxsanta 24 saac gudahood saddex qarax oo ay dad shacab ku dhinteen ciidan ku dhinteen ajaanib kale oo Turkiga ku dhinteen ka dhaca wadanka oo Balcad iyo wadadan xariirsa Muqdisho af goyo laba ay ka dhaceen maxaa is leedahay waa la gudboonta dawladda hadda oo aad talo aad ku seenaysaa ee Soomaaliya waxa laga rabaa wadanka ayda masuulka waa u jeedna awoodeedu intee laabtaa maanta ayada isbaday ayada asigtay afar tii sano ee la soo dhaafay waxa la guuranayay wixii ka hor la sameeyay baa maalinta aad ka soo go'ay meeshii ugu dambeysay ee maraysa dowladan asbuucyo u haray Soomaada garan dowladda Soomaaliya waxa ay weli mas'uuliyiin kama wareegin wadanka aad ka masuulka ah dadka dhimanayaana adiga ilaahay kula xisaabtami doona ajaanib han noqdeen ama Soomaali han noqdeen naf kastana qiimaheeda ay leedahay hay'adahan maalintii wad waxaan ka hadlay wiilashi yarka ahaa ee marad suugida ahaa ee meel 400 600 oo markii talaabo u jirta ee ganjeelka madaxtooyada tan lagu dilay oo xabad la soo kor istaagay haddana laga tagay oo la badbaaday ee badbaad qolay dish waxa marka muuqatay dayac baahsan waxa muuqatay maaragtay dacdarro baahsan waxa muuqatay isku halayn baahsan dawladda Soomaaliya marka waxaan leenahay dabcan doorashadu socotaa dadka Soomaaliyeed ee gudaha soo doortaan baa dooneysan dawladuhu markaan oo kale sida adinka aad uga bedelinta ku war waxay ahaayeen dawladda buska iska jaxtaa qalbiga dadka dib u xanaqa waxqabashada ay rabto inay dib ugu soo laabato ayay ku faantaa ee haddaan daqiiqadii inay xarataa aanan ku faani karin waxa aad ku soo laabanaysaan kuma aqoon umadda Soomaaliya u sheegaysaan ma qaan leen lahayd inta goor goor tahay dadkan adinkaana kula xisaabtamay wax ka qabta jidkana Turkiga waxaan ku dhihi lahayd jidkan hadii feysaan joojiya dad ama wadankiina ka keensada ama meel kale ka keensade dad aqoonteeda leh oo jidkan iyo qaab ka tarta ka jirta qaymeen dhabay ka fiiya waan aaminsanahay aniga aaminsan in laga samayn karo la badbaadin karo jidka la dhisin karo waan aaminsanahay taana waan fiirsaday waan arkay dadan ka wareegtay qaabkii jidka u wadaan iyo qaabkii amniga u sugayaan wax laga qaban karana way tahay waa maxsanta su'aashu ugu dambeyso maxaa la gudboon shacabka Soomaaliyeed oo qatar waaweyn la kulma waliba maalmahan walaac kala jiro doorashadiiba waqtigeedii dhow heshiis ma jiro siyaasadii lagu mashquulay ciidan wala madaxdi dowlad dadka maxaa talo asaynaysa dadka Soomaaliyeed qayaarkoodu waa yaryahay especially qasaan dadka gobolka Banaadir jooga iyo koonfurta Soomaaliya oo meesha doorashooyinku ay saameynta badan ku leeyihiin ama galaafka ka taagan yahay ama antarada ka taagan tahay waan qayaarkooda aad u yaryahay waxaan dhihi lahaa oo kaliya adkaysanayaasha oo adkaysta wax badan soo adkaysateen ilaahayna kaashta dawladda Soomaaliya imaa doontana hadday tan noqotana anuu deemow qaad loola shaqayn doon laakiin haddii ay dawladdu ka fiican noqotana Soomaaliya waxaad ogaataan waxa lacag laga qaadayna waadinka waxa dhimanayna waadinka shabaab han noqoto ama dawlad han noqotana cid kastana waxay ku nooshaa waadinka uu istaaga xuquuqdiina dawladda maanta joogtana kula xisaabtama inaysan waddankan ayada mas'uuliyadda iska leh ammaankiini way sugi weysay oo shabaab way ka celin weysay inaysan qatar iyo qalalaasa ku dilin soo noqoshadeeda iyo rabitaankeeda xuquuqda Cabdisalaam Guule tali ku xigankii hore ee aadna masuulidda sirdoonka qaranka ayuu kaasi ahaa wuxuu ila falaqeynayay weerarada ugu dambeeyay ee deegaanada ku teesan magaalada Muqdisho saacadii la soo dhaafay ka dhacay kuwaas oo ay dad ku dhinteen kuwa kalena ay ku dhaawacmeen